السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انت وعنا وناكسن تاوضيال حالكن هو برنامج كيني ساهن كسوغانتا وحانكو سوقاتنا نيتدبات كيو دنبي سلام محمد محمود سلام عربي عبد الله محمد محمود نمق عيسى ساحدة هاي اها برنامج كاس وحانكو سوقاتنا نيمق عبد حنتيس وحانكو لوقو سوقاتنا تاريخ نولوليت كيسي حالكي او كل شيء حالكي او آخر كي كو اي شيء لبدوا barnaamijkan maanta waxaan ku eegi doonaa maalmihii uu godgalay baroortii iyo baroordiiqdii kasakow ehel qoys iyo qaraabo intii dul tubnayd marka laga yimaado maansayahanadii mugad ku lahaa goboladaas ee ugu baroordiiqay maansooyin qurux badanna ku xardhay kaalintii uu salaan maxamed maxamuud ku lahaa suugaanta soomaaliyeed iyo gabayga sida uu ilaahay gabayga u baray hoggiisa u heli ogaa hilinkiisana uu ugu hagaajin ogaa waxay sidoo kale ugu baroordiiqayaan inaan kaalintiisii maalinta cinin buuxin karaa geyiga uu ku yar yahay waxay la meeqaan dhigeen raggii ka horreeyey maansadana salka u dhigay sidii raago ugaas qamaan bulxan caladhuux aadan iyo raggii lalodka ahaa waxay gaadhsiiyeen maqaam sare waxay isugu markhaati fureen raggii geyigaas iyo gobolladaasi ku dhaqnaa salaan in cid halkiisa buuxin kartaa aanay jirin marka laga reebo qowdhan ducaale oo isagu yidhi aniga ayaa booskiisa buuxin doona tudacyo ka mid a gabayadooda ayaynu soo qaadan doonaa raggaas waxaa ka mid ahaa maansooyinkooda ku xardhay masoo wada qaadan karnay intaan ka gaadhno ayaan soo qaadan doonaa raggaas waxaa ka mid ahaa qowdhan ducaale maxamed nuur fadal abokor cawad bayle iyo weliba qaar kale oo badan biidni illaahi alkariim barnaamijkan waxaan ku soo qaadanaynaa tudcuyo googoos ah oo ay ku sheegeen kuna sharaxeen maqaamkii suugaanta uu ka joogay uguna baroordiiqeen aan ku horeynaya qowdhan ducaale wuxuu qirayaa inuu ahaa maanse ruug soomaaliya meesha ugu sarraysana uu ka gaadhay hase yeeshee wuxuu ku magacaabay janankii suugaanta cid halkiisii isi soo sharaxi karaysaana ayba gabaabsi tahay midhihii uu salaantirin jiray hoggii maansada uu ku hanaanin jiray halkii uu salka u dhigi jiray maalintaas inay ku yartahay geyiga soomaaliyeed cid meeshiisii buuxisa wuxuu yidhi qowdhan sarkaalkii ka dhimay reer isaaq seefta hayn jiraye waa kaasiraadkii bakhtiyey sabadii beereed ee sayruuq ifaayuu ahaa sulubkii dheeraayee sariiraha jannada ee beheen saani ha u dhigo ee sariiraha jannada ee beheen saani haw dhiga ee c o gu waa ani hadduu siibtay janankiiya buur ilaa ku naxariis mar haddii uu salaan meesha banneeyey kaalintaas anaa isku dayaya inaan sii buuxiyo ayuu qowdhan ducaale ku dacwiyey allah haw naxariistay isagana waxaa sidoo kale tudciyo gabaya ku daray uguna baroordiiqay geerida salaan maxamed maxamed nuur fadal isaguna waxba kama hinna halkii uu ku tilmaamay qowdhan oo waa uun u markhaati wuxuu yidhi maxamed hadduu gabay billada leeyihiyo baawar lagu faano baxsanow ina carabay baa habeenkaa ilaah baraye isagaba darshalay soo baxay barentan siiyeene bandaracaasi baa loogu go'ay ina bidaarowe bandaracaasi baa loogu go'ay ina bidaarowe berrina ha la aasee nin raga baqaskii waa ceeb tudcuyadaas waxaa laga soo wariyey maxamed nuur fadal iyaduna waa maqaamkii uu qirayo iyo halkii uu ka joogay maansada salaan waaya allah u naxariistay sidoo kale waxaa isagana wax ka yidhi gabayadiisana ku soo qaaday abokor cawad bayle oo isaguna raggaa hore uun hilinkii ay maansada mariyeen iyo salaan halkay u qireen ugu markhaati furaya wuxuu tiriyey gabay aada u qurux badan oo uu ku qirayo foolaadnimadiisii maansada salaam iyo raggii la geyiga ahaa ama la xilliga ahaa siduu isagu foolaad ugu ahaan jiray ee qowdhan ducaale iyo xuseen xasan iyo faarax nuur iyo raggaas inuu salaan calanka u sidi jiray wuxuu yidhi dhayal uma marshee qowdhan waa dhaxal adoogiise dheeraad xuseen ba u lahaa dhaqayadiisiiye haddii uu dhufsado faarax nuur wuu dhammayn jiraye tix la dhilay dharaar iyo labuu dhiiri tariyaaye
tehla dilay dalaar iyo labu dhiri tiriyaaye wax salaana dhubka ugu xiray waa dhaf tiriyaaye buu waaye haddii aynu yaro furfurno maansadan wuxuu tuduca ugu dambeeya ku sheegayaa waa dhaf tiriyaa leeyahay salaan gabayga uma geyso waa saxar tiraaba horta leeyahayoo gabayga caadifadii uma geyso hay laablakacna uma geyso ee gabayga maalintii uu minkiisu muuqdo meel laga gabi karo oo nin weyn uu isu soo qaawin karana uu joogo ayuu salaan wax ka yidhaahdaa buu u qiraya mase ahaa ragga caadifadda ku tiriya amabase gawska dhaafsadana salaan waa ka dheeri haddana bal aan ku xijinno gabyaal la odhan jiray cabdikariin maxamuud oo loo yaqaanay cabdibidaar ayaa isaguna sidoo kale tix uu lahaa wuxuu kusoo hadal qaaday geerida salaan kaalintay bannaysay iyo maqaamkii uu ka joogay gabayga iyo maansanyahanka salaan maxamed wuxuu yidhi hadduu gabay awow leeyihii iyo aabe lagu faano arbihii salaan maxamed iyo aadan iyo qowdhan ildab iyo gamuute iyo nuur udantidii raage arartiisa waxaa naadin jiray aw icalo dhuuxabu rabbi dhammaantood ha u naxariisto kaasina wuxuu ahaa cabdibidaar raggaasi waxay dhammaan isugu markhaati fureen miisaanka maansanyahankaasi uu ku lahaa igeyigaas uu ku dhaqnaa iyo weliba sida maansada soomaalida midhihiisii waaweynaa looga tabi doono salaan waa raggii isku hardiyey maansadii silsilad maanseedii uu calidhuux aadan ibaafuri jiray ee guba ku magacownayd kaalin mugle iyo gabayo culculusna uu salaan carabay ku lahaa sidoo kale geeraarshu ka ahaa geyigaas iyo gobolladaas sida fiican looga yaqaano oo soomaalidu markaas aada isuma dhex mari jirin oo waxay kala ahayd koonfur iyo waqooyi hase yeeshee halkii uu joogay iyo gobolladii uu joogayna magiciisu aada buu uga dheeraaday maansadana waa lagu maamuusi jiray kusoo gabagabaynaynaa kuna soo gunaanadaynaa gabyaagii la odhan jiray qaasim oo isaguna reer togdheer ahaa gobolladii uu salaan ku kacaamay gadaalkiina ku iishay raggiigeygaas ka gabi jiray ee geeraarshaha ka ahaa salaana ka waqtiga dambeeyey ayuu wuxuu qirayaa salaan oo uu hibanayo halkiisi inaan cidina maalintaa hujin karin gaadhina karin qaasim gabay ayuu kusoo daray dhowr tuduc aan ka hayno ayuu kusoo daray salaan carabay oo isagana uu ugu baroortay gabaygaa waxaa lahdaa togdheer ayuu ku magacaabay isaga oo gobolka guud ahaan ugu baroor diiqaya maqaamkii uu soomaalida ku lahaa iyo gobollada kale sidii uu uga taariikhda badnaan jiray ayuu salaanna kusoo daray taariikhdii gobolka tiir ka mida kaa tegay togdheerow inaad tahay maguuraane haddaad waayo taariikh lahayd tuuga kuu hadhee xihii salaan iyo la waa tacabkii faacuule taashkii bashiir waxaa la suray toban madhaamaane daalin iyo tuug baa qaribay talayaqaankiiyabu allah u naxariistee intaas ayaynu kusoo koobaynaa baroor diiqdii loo tiriyey iyo gabayadii lagu xardhay maqaamkiisii iyo halkii uu baneeyeyna loogu baroor diiqay rabbi ha u raxme ah abwaankii weynaa ee cabdillaahi maxamed maxamuud salaan carabay waxaan dhammaantood u ducaynaynaa intaa aan magac dhownay iyo intii kale ee aynan magac dhabin ee maansadooda soomaalidu ay maanta ku dhaadato intaba biidnillaahi alkariim waxaan barnaamijka xigana kusoo qaadan doonaa sarbeebtii salaan carabay iyo isaga iyo dekeeya wixii dhex maray iyo maansadii quruxda badnayd ee uu ugu durxulay intaba daawada haddaad ku cusub tahay barnaamijka sahanka suugaanta fadlan ku soo biir fi amaanillah.